magaalada alaascaanood ee somaliland ayaa lagu qabtay munaasibadda komishinka doorashooyinka ay ku furayeen kaar qaybinta diiwaangelinta codbixiyaasha somaliland. Axmed Whiteman ayaa inoo soo diray. komishinka doorashooyinka somaliland ayaa maanta magaalada alaascaanood si rasmi ah ugu daahfuray qaybta kaararka codbixiyaasha doorashooyinka somaliland, waxaana munaasabadda laga daafuray hotel casuura, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta doorashooyinka somaliland saddex xisbi qaran, maamulka gobolka soolka, degmada alaascaanood iyo mas-uuliyiin kale. ugu horreyn waxaa halkaa ka hadlay mas-uuliyiinta komishinka qaranka jamhuuriyadda somaliland. waxaa ka mid ah hadalladooda: waxaan maanta daahfuraynaa oo xafladan aynu u qabannay waxa weeye kaar qaadashadii. maanta ay tahay 8/3/2020, waxaa xafladeennu daaran tahay in loo diyaar garoobo 11/5 in qof kasta oo isdiiwaan geliyey 2020 inuu kaarkiisa qaato, iyo dadkii 2016 aan kaarka qaadan. gobolka Sool guud ahaan tiradan u haynaa 50,000 bay u dhaafaysa. waxaan ka codsanaynaa reer Sool inay u diyaar garoobaan inay kaarka qaataan. waxaan aad ugu bogaadinayaa bulshada gobolka Sool 4 degmo oo ay ka kooban yahay gobolka Sool inay si fiican diiwaangelinta uga soo qayb qaateen, update-ki uga soo qayb qaateen, iminka ay diyaar u yihiin duruufo kasta oo jira inay kaarka qaataan. dacwaynaha reer Sool waxaan leeyahay, chaanis baynu haysanaa, sidii dadkii ugu horreeyay sheegeen, musharaxiin badan baa idiin taagan, baarlamaan baad u sharaxantihiin, gola deegaan baa u sharaxantihiin. maanta waad ogtihiin sidaynu isugu haysanay musharaxnimada iyo xaaladeeda meeshaynu marinaynay. cod baa loo baahan yahay, codkii wuxuu noqonayaa inaad kaarka qaadataan. waxaa maanta sharaf inoo ah inaynu halkan ku daahfurayno kaar qaadashadii 3 gobol ee Eastern ka kaca. uu gobolkan Sool ugu muhiimsan yahay, sababtuna waxa weeye waa gobolka la isleeyahay kaarka sida ugu fiican ha u qaato. maanta waxay ku soo urtay kaadhka haddii la isu faanayna kaadh baa la isugu faanaya. goboladii iyo degmooyinku waa tartamayaan. maanta gobolkii Sool waxaa ka sharaxan rag culus oo qiimo leh, musharaxiin badan baa fadhida oo taagan. dee sababta keliya lagu yeelin karaya musharaxiinta waxa weeye idinkoo kaadhka qaata oo hadhowna u codeeya. kaadhku wuxuu ku gelayaa labo wax buu kuu geli karaya marka qaadato. horta waa mare inuu waad ka codaynaysa oo afkaad ciidda u daraysaa. ta kalena waxa weeye nin aad taageersan tahay baad isagana aad xildhibaan kaga dhigaysaa. anoo ku hadlaya afka ururada bulshada, waxaan soo dhaweynayaa bulsho weynta ku dhaqan gobolka Sool inay kaar qaadashada badiyaan, inay muxuu ahaa ninkii kaarkiisa qaata ee cudduu doonaya soo saara cudduu doonayana reeba kaasaa maanta la haddaad culays ka macaashiiso aadan kaadna haysan cudna wadan waa maayaanfa. waxaan leeyahay kaadarka maanta laleeyahay sanaaduuqday ku hareysan yihiin, ha lagu faraadaygo, ha lagu codeeyo, kii gobolka u soo baxaaro waa kii kale. shaqada waa la kala leeyahay, siyaasaddu rag bay leedahay, doorashooyinku rag buu leeyahay. anagu waa nabadgelyo waxaanu ka hadalnaa. nabadgelyaduna haddii aanay nabadgeli jirin salaad la wada tukan maayo, waxna la qabsan maayo, laysna aamini maayo, ummaduna waxma qabsan karto. waxaan ku codsanayaa gobolka Sool dhammaantiiba nabadgelyada inay ka qayb qaataan si wax waliba inoogu qabsoomaan, waayo haddaynaa nabad helin waxba heli mayno, waxna ma qabsan karo. macayirka degmada alaascaanood iyo guddoomiyaha gobolka Sool ayaa bulshada ugu baaqay inay qaataan kaararka. waxaa ka mid ah hadaladooda: inagoo nabad qabnaa, caafimaad qabnaa, inaynu maanta daahfurayno kaarbedelka ka bilaabmaya kaar qaybinta iyo kaararkii berigii hore naga noqday 2016, taasoo bilaabmi doonta